رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وعن أبي جحيفة: باب من أقسم قفكي بارته على أخيه وللكي دشيسة ليفطر سوء أفره في التطوع. هذو صن صنع هي هي مثلا قف با وحو سمي صن صنع قف أسو مرتي أو يمت قذو أكاني وحو داي عن أني واسو من هاي كي يمت وحو لي هاي أني غنى معناي إلا أدعنت صنك والا غفورا يا مرك وكو قارنا ولي مركتاس أيا لغا وضع. عن أبي جحيفة رضي الله عنه قال: وحو يري آخ النبي نبي وحو ولا ليي صلى الله عليه وسلم بين سلمان و أبي الدرداء. سلمان و أبي الدرداء لبذوذة أيو ولا لي رسولك. سلمان و مهاجر، أبي الدرداء و رير أنصار. فزار وصوب وقضي سلمان أبي الدرداء وصوب وقضي وسحي أولا الكسأها ولا المهاجر إي أنصار أه. فرأى و أركي أم الدرداء أو متبذلة متبذلة نظام أنك موقنين برفع في عنه لغو سوجيت أمل سوح سوجيت أن مركا وذنين أيو أركي متبذل كحلو لجيدا معناها وحي ومد أن متزينة أهين بر أن زينة في عن لهين أي مركا وضطا مركا وصداكو أركي أيا فقال وحو يري لها أيضا وحو كو يري ما شأنك ما حالك أقول يهي ما حاوى يسيدن بقول جيرا ناك نين قطعت هاي إنا اسقر حسو إسي زينيسو سنين كاو أدوسو جيدتو ساسا لربية بركن كشينك أد كل جرتت ما حد أوضا تاوى قال ذو حيتر إذن أخوك أبو الدرداء ولا لك أبي درداء ليس له حاجة في الدنيا عجب الدنيا كما لها في الدنيا حدا يكرت إني أولا جهده دمرك إلا ناكي أدو إسليه ثبا وح إسقر قرحس إيو قولي هاهاجاجي إيو ده إنت كتوسي إيو ما انطورن أفر لو تنسع قولي قاسم بيكو مشكول سنت قبدا قارب أحلي رهدا سي أجوك تي أفر لسو ويستيقس سنرتم بيكو كعيسا قو أسار ولك قادي كوك لكو في دبه ماذا حيال هدو حاك جير حاك يسي مرني هدنا لغا هذه حاجه جفت كوري اسي تاغيسا سرست وايو ادون يدور اسكوبيت مركو صوره قال انه اولى جيده حاجه في الدنيا ادون كدن كما لها بي تري معنا نين ايسو دوانا يو او يهبسنا يما با اهم با يا اسكو قرخيا مرك. فجاء ابو الدرداء يمد فصنع له طعاما سوريركس بو عنت اسميهي فقالوا كل عن انا وصومنا هي قالوا حدا فإني صائم أني وصومنا هي عن. قال سلمان وحو يري ما أنا بآكل أن معناي حتى تأكل هذا عنت صورت ماشي هذا تعالى صومنا محيتها فرصنك إلا أدعنت عني مايو. قال حدا فأكل وعني صنك يلا غفري وصن صنع. فلما كان الليل حبينك مركي لقارينا ذهب وصبحي أبو الدرداء يقوم أصور بإنه استاجو صلاة قيام قيام ليلك. قالوا حدا سلمان إنك سلمان أها مم هرد هكين فنام هرد هيك كده بس بود هذا. ثم ذهب وصاب حي هذا يقوم سو أقع فقال نم جيفوريا. فلما كان مركي لجاري من آخر الليل
هبينك آخر كيسة. قال سلمان وحويري قم الآن هذا استاك. فصلى يا ويتكذن لبذوذة. فقال له سلمان با وحويري إن لربك عليك حقا، ربك كرك حق بو كليه، ولنفسك عليك حقا، نفت هذا كرك حق بو كليه ذهي، ولأهلك عليك حقا، إهلك أي حاسك كرك حق بو كليه ذهي، فاعطي سي كل ذي حق حقه متكستو حق صاحب حق سي. فأتى النبي، نبي قو يمت، فذكر ذلك له أرنتي بو الشيك رسولك الله ننكي بو يمدو صوم بو شلا إغفري حال إنان تكذو إيدي، فذكر له ذلك له أرنتي بو رسولك أشيك ننكي صوم كالغفري. فقال النبي نبي نوحي صلى الله عليه وسلم صدق سلمان، سلمان ورن شيك رنتي سوى نفت هذا حقي قول هذا هاي مر هردسي مر الراحي مر جيفو صلاة أمبان أتكنانا ميا نفسد هذا حقي كقول هذا هاي إيه الكاجن حق بوك كقول هذا هاي يقول هذا صيرت أتجين محله سو كرسى شيء كرتين إن أنت تكتيد هذا تكشر هم تبزات كتك قرقة جوج ناك هدونا نين وتصاك حيستي وتصوتتي صيرت أم بيجي فيسا مايا مدر تبو ليه هاي النبي صلى الله عليه وسلم ناك تاده إيه الكالو لجي ذاي حق بوك كقول هذا هاي ربك حق كقوليه ناق إيو جيف لنا هو بحين مركا قبل كميدا ناق تكسوك كسوتك أكتيدا كو استاك سلقة تكو سكوت معنا فاعطسي كل ذي حق متكستو حق صاحب حقه حق سسي ساسا مركا رسولك أوقري باب الصوم شعبان شعبان سنة كيسو باب ويهي شعبان سون كيسة أيو باب وياه عن عائشة رضي الله عنها قال دوحي تركان رسول الله رسولك اللوحو أها يصوم متصوما وإسك السوميا حتى نقول إلا أن رهنا لا يفتن مبا أفرا يا نبي أمو صوم كثرت كقول أمي يابا وفرا هدنا ويفتر وأفرا حتى نقول إلا أن رهنا لا يصوم مبا سومي ربابا وأفرا يا وأفرا يا وأعبد أبو أفرنانا يا فما رأيت رسول الله ما أرك رسولك الذي ترى عائشة استكمل صيام شهر بالسون كيسة لما يستي إلا رمضان رمضان كم يعني رمضان ما هنا وليس بالأو بلابي ما دمينين وإن وحكا ريبا وما رأيت من أرك أكثر صياما وحكا قصوم بضان منو حقيس في شعبان شعبان كأدب أسوم جري نبي صلى الله عليه وسلم وعنها ولو عائشة في رواية رواية لزيادة وحي كدرتي وكان وحوها يقول مدير هذا خذوا كقاطا من العمل عمل كحجيسة ما تطيقون وعكري كرتان ورقف كستوح أوذي كرها قبط عملك فإن الله إلهي لا يمل منوغ حتى تملو إلا أدنوكتان إلهي مداله إلا أداشان حلقة وضع إلهي إنو حسنات يا صواب يا أجر إذن سينايو كدالي مايو إلا إذن كداشانوت عمل كي ودي ويسان ماهاني وأحب الصلاة صلاة وحلوق جعل يهي إلى النبي نبي حقي صلى الله عليه وسلم سواء إلى الله وأحب الصلاة إلى النبي ما دوم عليه ما دوم وحل دائمه عليه كركيسة وإن قلت هبيراته وحير أول دائمه أيا كفي عن وحبضنا مرنا لقبته مرنا لقى عاجسه وكان وحو أهل نبيك إذا صلى مركو تكنا يا صلاة صلاتنا داوم عليها من دائمة دشيدة ودائم جري باب ما يذكر في الصوم النبي وإفطاره وحي لقى حصي أما لقى شيئا نبيك سون كيسة إي أفر كيسة وعن أنس وقد سئل عن صيام النبي أرس حقيسة أسول لويدي صون كالنبي قال وحو يري ما كنت ما أهين أحب مجعل أن أراه إن أرك من الشهر بشي صائما أصغو صوما إلا رأيت أن أركاي ولا مفطرا أصغو أفرا مد أرك إن أركنا ما أهين مجعل إلا رأيت أن أركاي حدان إصدوه النبي أمو سومية وسومية حدان إصدوه أمو أفرين وأفرين هي ساسو مركا رسولك أها ساسو مركا رسولك أها صلى الله عليه وسلم مرنا وسومية مرنا مركا وأفرية ولا من الليل هبينك إنما أهين متربا إن أركا قائما أسقو تاغونو تكنايا إلا رأيته أن أركاي ولا نائما أسقو هردهيا إن أركنا مربين
ilaa haddii aan rabana ra'aytu, waan arki hayay. walaa naa'iman ilaa ra'aytuhu, walaa masastu, ma taaban buu dhahay Anas, khazatan walaa xariiran, waa iska xariir, xariir mid taabt ma ahayn, mid taabtay xariir, alyana ka jilicsan, min kafi rasuulillaahi, rasuulka gacantiisa sallallahu calayhi wasallam, kafiga nabiga kafkiisa sallallahu calayhi wasallam, xariir ka jilicsan, xariirna waa taabtaye, weligay ma arkin gacanta nabiga wax ka jilicsan. walaa shamimtu, ma urinin miskatan walaa cabiiratan, miski iyo cabiiro, cambar baalka lagu magacaabi, aada ku carfa, atyaba ka caraf badan, raixatan udug, min raixati rasuulillaahi, rasuulka udugii sallallahu calayhi wasallam, nabiga carftiisa weligay miskina waa arkay, cambarna waan arkaye, ma arkin raixada nabiga kasoo baxda carafteena. rasuulku markuu jid maro waa la aqoonsan jiray, nabi maxamed baa maraa dhihi jiray, waxaa ka udgoon badnaa sallallahu calayhi wasallam. abubakar markuu nabigu dhintay, markuu rasuulku dhintay, wuu shumiyey, allah udgoon badnaa buu yiri, xayan oo meyta, doo dhintay hadduu nool yahay labadaba, maxaa ka udgoon badan, cibaadadaa keenaysa, u dhawaashaa ilaahayaa keenaysa subxaana wa tacaala, waciyaadu billaah. dada qolkay ku dhintaan aan la geli karin, aan la geli karin, waa cibaado xumida, waa xumaanta, waxyaabaha lamidka ah. maxaa ka caraf badan buu dhahay xayan oo meytan, rasuulka hadduu dhintay hadduu nool yahayba. walaa shamimtu miskatan walaa cabiiratan atyaba raixatan min raixati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. xadiid cabdullahi bni camr ibni caas, kaasna munaasab buu ahaa meesha taqadama, laakin wuu noo soo hormaray. baabu xaqi ljismi fi sawmi, xaqi ljismi, jismiga xaqiisa oo fi sawmi, soonka dhexdiisa ahaaday, soonka dhexdiisa ahaaday ayaan markaa gelaynaa. wa qaala, wuxuu yidhi, fii haadihi riwaaya, fakaana cabdullaahi, wuxuu ahaa, yaquulu, mid yidhaahda, bacdamaa kabira, markuu weynaaday kadib, yaa laytanii, shallaytadaydiiyey, qabiltu, iska aqbale, ruqsata annabi, nabiga fasixiisii sala allahu calayhi wasalam. xadiiskan waa xasuustaan baan filayaa, cabdullaahi markii rasuulka uu loo geeyey muxuu yidhi, saddex beri soon bishii waa igu yartahay, kankan soon waa igu yartahay, maalin dhaaf u soon waa igu yartahay, muxuu rabaa maalin kasta? markaasaa la yidhi, war waa duqoobi doontaa, waa daciifi doontaa, noloshiinay kugu dheeraataa, dhici kartaa, mayuu dhahay rasuulka ilaahayo, maalin kastaa loo diida cabdullaahi inuu soomo. laakiin waxa uu nebigu ku ogaa oo looga tegay inuu maalin dhaaf soomo, maalin dhaaftiiba ku adkaatay, wuu weynaaday, wuudi waayey soonkii. markaasuu yidhi, yaa laytanii qabiltu ruqsata annabi, halaagaygiyow, maxaan isaga aqbali waa ruqsada nabiga sallallahu calayhi wasallam, bil kasta saddex maalmood soonkeeda. cabdullaahi marka wuxuu ahaa baa la yidhi, markuu daciifo dhowr maalmood buu furi jiray soonka, dhowrkii maalmoodna uu soo qallayn jiray, oo meeshii maalin dhaaf ahayd yuu toos u wadi jiray, asagoo diidaya inuu ka tago shaqo iyo camal rasuulku uu ku ogaa sala allahu calayhi wasalam. baabu xaqi lahli fi sawmi, ehelka xaqa ay leeyihiin soonka gudihiisa. wa fii riwaaya canhu annahu lama dakara siyaamu daawuud, markii la sheegay, qaala, wuxuu yidhi, wa kaana daawuud, wuxuu ahaa, laa yafiru, midaan cararin, idaa laaqaa, markuu cadowga la kulmo, ma ordi jirin, midaan cararin buu ahaan jiray marka uu cadow la kulmo, waa daawuud. wa qatala daawuudu jaaluut wa aataahu allahu lmulka walxikma, soomayn aayadda, wacallamahu mima yashaa, nin geesi ah buu ahaa nebi daawuud calayhi salaam. qaala, wuxuu dhahay, cabdullaahi, man lii bihaadihi yaa nabiy allah, man lii, wa kaana laa yafiru idaa laaqi, ay kaana jismuhu qawiyan waaye, sababtu waxay tahay,
cibaadada mtaqaanaa taasaa keenaysaa inuusan markaa cararin. Man lii bihaadihi yaa nabiy allah, qaala wuxuu dhahay, waqaala nabiyu rasuulku wuxuu dhahay, laa saama man saama alabada maratayn, laba jeer, ma soomin weligii sooma, qofka weligii sooma ma soomin. Oo cabdullaahi wuxuu rabaa ee uu leeyahay arintaan, man lii bihaadihi yay u sugnaatay midaan, yaa nabiy allah, nabiga ilaahayow, yaa nabiy allaahi. Rasuulku marka cabdullaahi wuxuu ku yiri ujeedadiisa markuu fahmay ay tahay inuu maalin kasta rabo inuu soomo, laa saama ama habaar baa laga dhigaa, allow yuusan soomin oo ha ka aqbalin man saama alabada, qofka weligii sooma maratayni. Baabu man zaada qowman, man zaara dhe qofkii soo booqda qowman dad, oo falam yuftir cindahum, oo falam yuftir uusan afurin cindahum agtooda. An anas qaala wuxuu dhahay, dakhala nabiyu nabigaa soo galay, calaa ummi sulaym buu usoo galay, fa atatu waxay u keentay, bitamrin timir, wasamnin iyo subag. Fa qaal wuxuu yidhi, aciiduu ku celiya, samnakum subagiina, fii siqaa'ihi sibraarkiisa iyo weelkii uu ku jiray, wa tamrakum timirtiinana ku celiya, fii wicaa'ihi weelkii ay ku jirtay, fa innii saa'imun anigaa soomanahay. Qoom buu soo booqday mana ka afurin, ma afurin macnaha kama cunin waay. Fa innii saa'im, thumma ka bacdi qaama waa istaagay nebiga, ilaa naaxiyatin min albayt, guriga dhinac ka mid ah, fa sallaa wuu tukaday, gayra maktuubatin aydan salaad waajiba ahayn, fa dacaa liummi sulaym iyo wa ahli beytiha ayuu u yeeray ama u duceeyey. Faqaad ummu sulaym waxay tiri, yaa rasuul allah, rasuulki ilaahayow, ina lii aniga waxaan leeyahay khuwaysatan, khuwayso, ina lii waxaa ii sugan oo aan leeyahay khuwayse, bay tiri wax khaas ah khuwaysay rabtaa. Faqaala wuxuu yiri, maa hiya, maxaa waaye, anugaasi khaas in loogu duceeyo. Qaalad waxay tiri, qaadimuka anas, shaqaalahagii anas waay, waa wiilkeedii. Famaa taraka, ma uusan ka tegin, khayran aakhiratin wala dunyaa, ilaa dacaa lii bihi, waa igu duceeyo buu dhahay. Rasuulku markuu u duceeyo ummu sulaym iyo ahli beytkeeda, waxaan rabaa bay tiri duca khaas ah, khuwaysa, maxaa waaye, waxay tiri khaadimuka anas waaye, rasuulka ilaahayo, kaaga yar ee kuu shaqeeya canugaan khaadimkaaga ah. Famaa taraka khayran, famaa taraka, ma uusan ka tegin nebiga, khayra aakhiratin, aakhira khayrkeeda, walaa dunyan, iyo mid adduunba, ilaa dacaa lii bihi, waa iigu duciyay rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Qaala wuxuu dhahay nebiga, allaahuma arzuqhu, ilaahu arzuq, maalan, maal ku arzuq, wa waladan, ilma ku arzuq, wa baarik lahu fiihi, una barakeyn. Maal iyo ilma haddii lagugu arzuq ka war aan barako lahayn, canuga ku haraantiya, wiilkaaga kulaada, gabadhaada duqyaho meesha cantuufta iga tufin ku dhahda, dhafaad iyo dhib. Laakiin rasuulku ma uusan ka tegin inay u barako, inuu u barakeeyo, dhib waaye, mashaakil aad iyo aad u weyn, cunug aad dhashay adiga, kusoo rafaaday, hadhow markaad muteysato duqowda gurigiisa, ilaa qofka markuu waayeel noqdo, dadka gobol ka mid a xataa najaasada ma ceshan karo. Adigaan baa i dhibay, duqiidhiba baa guriga ii joog, meeq islaam baa calacalay, soo aragtay, war meeqaad habarta korkeeda ku saxarootood ku kaadisay, ma la rabo, hal adkaystaa. Imaa yablugana cindaka alkibra axaduhuma aw kilaahuma falaa qul, hee, falaa taqul, uf, uf ha dhihin, ufin ha dhihin, falaa taqul lahuma uf. Uf, kelimada uf ma laga wado, waxaa laga wadaa wax walba oo ay dhibsadaan ha dhihin. Waalidka qaarkiis waa iska ooyna, duqwa, indhihiisa biyo ka soconaya, wax ma awoodi karo, ma socon karo, guri ma kiraysan karo, culkan uu dhalay iyo gabadhan ay dhashay ay soo maciin bideen, iyagana ku dhaga hadlayaan.
marka waalidkaaga waxaad ka goyso ubadkaagaa kaa gooya, iska ilaaliya waalidka. Beri saas lagu yeela adigana, kan kasoo go-a jirkaaga ufuu ku dhahaa isagana. Meesha handhufta nooda tufin iyo biyo maxaa ugu daadisa? Gabdhaha gobol ka mid ah waxaa loo dhigay rog, roog aada iyo aada u qurux badan, duq waa jarayna marka odayga laclac baa ku dhacay, 80 kor u dhaafay galaaska biyo markuu soo qaato inuu ka dhaca laga yaabaa. Alla kan intee geynaa ani, kan waa uriyay, kansa aabihi wax dhalay. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wabarik lahu fiihi, ilaahu u barakay, ilaahayow u barakay. Fa innii anigu la min akhari alansaari maalan baan noqday buu dhahay. Ducada rasuulka dheel ma aha, ansaar dadka ugu xoolaha badan ayaan ka mid ahaa. Wa xadathatnii, waxay ii sheegtay ibnatii umaynatu annahu dufina, in la aasay lisulbii dhabarkeyga, wixii kasoo baxay waaye waa ilmaha uu dhalay keliya. Maqdama xajaajin albasra bidcun wa cishruuna wa mi'a, 122 awlaad. Maaha awlaadu lawlaadi, awlaad ilmihii ay sii dhaleeni maaha, wasulbi wa awlaad dhabarka kasoo baxday, asaga khaas uu markaa u dhalay ayaa loola jeedaa. Yacni laysa saqad aan ku jirin walaa walad waladna aan ku jirin, wixii dhicis noqday kuma jiraan, wixii asaga salbigiisa ka yimid. Macquul inay dhowr dumara dhaleen sama? Waal hooy aysa dhalin 122 awlaad oo salbiga ka yimid, hal maba dhali karta waa runtiisa. Isku soo godanaysa halhaa dhasha hadii la dhaho, isku soo godanaysa. Laakiin dhowr baa dhashay, geesinimo ay jirtay sabaa, iyo raganimo. Maanta kale ma aha, maanta kale ma aha. Gabdhihii waa taliya maanta sooma xaasaski, markaasaa nin walbuu jaraynaya inuu naag kale guursaday, inaag labaad, inaag saddexaad, iyo afaraad, matna wa thulaatha wa rubaaca iska akrinaynaa le. Fa in kiftum alla tacdiluu fawaaxidatan, inkastoo ilaahay yihi subxaana watacaala, haddana in la tijaabiyo iska fiicnayd. Marka mar allaala markay nagu yaraatay taqwadii iyo iimaankii, alla ka cabsigii iyo daacadnimadii iyo marka booskeenana ayagaa tegay, anagana booskoodii baan tagnay soo maa, way talinaysaa. Waxaa markaa guriga kasoo daad, maxaa lagu leeyahay wari xagee jirta caawa, Ismaaciil taa soo maa, dee jirta caawada, iska jiri aa soo daahay naagtii aa dhaheysa. إلهي أنا معين إن شاء الله. وحدثني ابنتي أمينة أنه دفن لصلبي مقدم حجاج البصرة بضع وعشرون ومئة بقل إيه لباطا إيه دور. باب الصوم آخر الشهر، بش آخر كذا صوم الصوم باب ويهين آخر الشهر. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه قال وحو يري سأل النبي نبقى وحو ويدي رجلا نن، فقال حدا يا فلان هبلو، أما صمت ميادا سوم صرر هذا الشهر، بشان ايتن أحسر كذا، معناها آخر بقول جيذا آخر كذا ميادا سوم. فقال الرجل لا يا رسول الله، قال فإذا أفطرت فصم يومين. وفي رواية عنه قال من ومن سرر الشعبان، شعبان آخر كيسة مركع كمدعى هذا أفرته، فإذا أفضرت يومين
laba maalin baab sawmi yowm aljumca maalinta jumcaha oo la soomo can jaabir annahu qiil lahu waxaa loo yiri anahaa rasuulullah rasuulka alle ma reebay oo ma diiday can sawmi yowmi aljumcati jumcada maalinteeda soomo qaala wuxuu yiri jaabir nacam haa rasuulku wuu diiday maalinta jimcaha keligeed oo la soomo oo soon lagu qaas yeelo mamnuuc waaye laakiin hadday maalin ka horeyso ama maalin ay ka dambeyso ama sabab ay ku timaado sida carafoo kale jimco kusoo aado waa mawduuc kale taasi waa mawduuc kale can juweeriyata binti alxarith ana nabiya sal allahu alayhi wasalam baa dakhala usoo galay calayha dusheeda waa xaaskiisa yowma aljumcati maalin jumco ah juweeriya binti alxarith wahiya iyadoo saa'imatun sooman waa maalin jumca wayna sooman tahay gabadha faqaal wuxuu dhaha nebiga asumti ams shalay ma soomtay oo khamiis ahayd qaalid waxay tiri laa maya qaal wuxuu dhahay turiidiina an tasuumii hadan ma rabtaa waayahe beri inaad soontid oo sabti ah qaalid waxay tiri laa maya qaal rasuulku wuxuu dhahay faftirii afur marka fur soonka jumca keligeed oo la soomo ma banaanee baabun hal yaqusu min alayaami shay-an ayaamaha wax ma lagu qaas yeeli karaa can caaishata radia allahu canha anahaa su'ilad waa la weydiiyey hal kaana rasuulullaahi rasuulkii alla ma ahaan jiray yakhtasu mid ku qaas yeelaa min alayaami maalmaha xaggooda shay-an wax ma ku qaas yeeli jiray qaalid waxay tiri laa maya kaana wuxuu ahaa callamahu diimatan mid bara daa'im yeelida macnaha camalka in qofka uu daa'im yeelo ee marka uu sii wado ayuu beri jiray laakiin jimco waaye cawada cibaado keliya samey qiyaamuleyl haddana jimcaha kale qiyaamuleyl samey maya waa wadi jiray wuu daa'imi jiray waaye mid daa'ima ayuu markaa ahaa wa ayukum kiineeba yutiiqu awoodi karo mayn karaa maa kaana rasuulullaahi sal allahu alayhi wasalam yutiiqu wuxuu nebigu kari jiray uu samayn jiray yaa samayn kara bay tiri baabun siyaami ayaami tashriiq ayaamu tashriiq oo la soomo ayuu baab u yahay ayaamu tashriiq waxaa la yidhaahdaa ayaamaha hilba warashada maalinta tobanaad oo ciida oo bisha carafo ah maalinta kow iyo tobanaad iyo laba iyo tobanaad iyo saddex iyo tobanaad saddexdaa maalmood ayaa mutashriiq baa la yidhaahdaa ilan xoolaha waxaa la qali karaa afar maalmood maalinta koowaad oo tobanaadka waa la qalaa kow iyo toban waa la qalaa laba iyo toban iyo saddex iyo toban saddexdaa maalmood ee kow iyo toban iyo laba iyo toban iyo saddex iyo toban ayaa mutashriiq la yidhaahdaa hilbihii udxiyada ayaa inta la dildilaaciyo la jeexjeexo la ood kaceeya qoraxda lagu waraa ayaa mutashriiq saasaa loogu bixiyey can caishata radia allahu canha wa ibni cumar qaala waxay dhaheen lam yurakhas ma banaynin rasuulka fii ayaami tashriiq aya sumna in la soomo ilaa liman lam yajid ilhadya qofkii hadyi waaye maahane qofkaasaa loo ogolyahay ayaamu tashriiq wa ayaamu lakli washurbi wadikru llahi caza wajal waa ayaam wax la cuno waxna la cabo ilaahayna la xuso lama soomo ayaamu tashriiq maalinta ciidda tobanka ah kow iyo toban laba iyo toban iyo saddex iyo toban in la soo mamnuuc waay waxaa loo ogol yahay dadka xajka jooga oo intay tamatuceen xoolo hadyi ah oo ay qalaan ay waayeen sida ilaahay tilmaamay faman tamataca bilcumrati ila alxaj fama seesada min alhadyi qofkii tamatuco intuu cumreysto haddana xajiya waa inuu neef bixiyaa wixii u fududaada faman lam yajid fasiyaamu thalaathati ayaam saddex maalmood hadduusan horey u soomin ayaa mutashriiq uu soomi karaa qofka wa sabcatin idaa rajactum toddoba maalmoodna markaad guryihiina ku noqotaan buu dhahay ilaahay tilka casharatun kaamila waa toban dhammaystiran marka ayaa mutashriiq wax lama cuno waxna aan dhehe lama soomo laakiin waxbaa la cunaa waxbaa la cabaa hidibkii baa la cunaa riwaayada qaarkood waxay ku darayaan waa maalmo bacli ah ninkii naag qabanahe yuusan moogaanin saasaa la yidhaahdaa waa maalmo jimaac ilan waa gurigaa la iska joogaa shaqa saas lama aado marka cun ee cab
xaaskan haka dayma la aanin. Lam yurakhas fi ayaami tashriiq ayu samna in la soomo lama banayn ila liman lam yajid alhadi, wa ki hadda aan soo tilmaanay qofkii hadi waaya. Baabu sawmi yowmi cashuura, cashuura waa bishana kusoo socotee muxaram ee sanadku uu ka bilowdo soonkiisii waay. can caishata radia allahu canha qaalad waxay tiri kaana yowmu cashuura waxay ahayd tasuumuhu miday soonto quraysh fi ljaahiliya xataa jaahili quraysh way soomi jireen. wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yasuumuhu mid sooma asagana xataa fi ljaahiliya xilligii jaahiliga ahaa. falama qadima almadiinata markuu madiina soo galay saamahu wuu soomay nebiga wa amara bisiyaamihi soonkiisiina wuu amray. falamaa markii furida la farad yeelay ramadaanu taraka wuu ka tegay yowma cashuura faman shaaa saamahu waman shaaa tarakahu, qofkii rabana wuu soomi jiray qofkii rabana wuu ka tegi jiray. cashuura soonkeeda saasuu markaa ahaa, saasaa la yidhaahdaa. laakiin markii bisha ramadaan la farad yeelay rasuulku iska dhaafay, macnaha uu iska dhaafay maxaa laga wadaa waajibnimadeedii buu ka tegey, oo qofkii rabana wuu soomaayey qofkii rabana uu iska dhaafaayey. can ibni cabaasin radi allahu canhumaa qaala, wuxuu yidhi qadima annabiyu, nebiga wuxuu soo galay sala allahu calayhi wasalam almadiinata magaalada madiina, faraa wuxuu arkay alyahuuda yahuudi oo tasuumu sooman yowma cashuura waa tobanka dilxij aan dhehe tobanka muxaram. faqaala markaasuu dhahay maa haada waxaan maxaa waaye, qaaluu waxay dhaheen haadaa yowmun saalixun waa maalin fiicanoo, haadaa kani yowmun maalin waaye naja allaahu ilaahay uu badbaadiyey bani israa'iila min caduwihim cadowgoodii uu ka badbaadiyey. maalintii fircoon la halaagay uu dhintay cashuure ahayd maalinta tobanaad bisha muxaram, reer bani israa'iilna badda la mootiyey oo la gudbiyey. fasaamahu muusa, muusa soomay, saasay u sooman yihiin yuhuudna. qaala markaasuu dhahay nebiga faa axaqu bimuusa minkum, ana idinkaga dhowba muuse be waxbaad sheegaysaan idinke, anigaa muuse idinka xiga kuna xaqnimo badan. fasaamahu nebigu wuu soomay wa amara bisiyaamihi soonkiisiina wuu amray in cashuuro markaa la soomo, saasuu waajib ku ahaan jiray. laakiin markay ramadaan soo degtay oo ilaahay uu soo dejiyey kutiba calaykum siyaam, cashuura waa la nasaqay, sunnay noqotay, qofkii doonana wuu soomayaa qofkii doonana wuu iska dhaafayaa. qofkii sooma laba hal sano ajirkeeda hal sano dembi dhaafkeeda ayuu ilaahay siinayaa. kitaabu salaati taraawix baan meesha ka geli doonaa, laakiin caawa meesha haynoo joogto. wabillaahi tawfiiq wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.